iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqday inay go'aan ka soo saartay hoteelada habeenkii lagu caweeyo iyo sidoo kale aroosyada lagu gaaro xilliyada dambe, iyadoo sheegtayna in aan lagu dhaafi karin wixii ka dambeeya 12:50 xilliga habeenkii ah. Haddaba arrintan ayaa qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco soo dhaweeyeen, halkay qaar kalena xukuumadda ku eedeeyeen arrintaasi inay tahay caburin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: runtii waxaan doonayna aragtideeda kooban aan ku dhiibto in calayto wareegtidii uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Muuse Diirye, taasoo uu ku mamnuucayay ama uu ku joojinayay ama uu ku hakinayay hudhaalada habeenkii muska soo jeeda ama kuwa lagu ciyaaro aroosyada iyo lagu qabto. Oo runtii dadku kale aragtiyo kala duwan ay ka qabeen, laakiin anigu aragtideeda ka hadlo, anigu ray ahaan waxaan u arkaa inay arrin fiican tahay, maadaama oo amnigooda iyo xasiloonidooda la hubinayo. Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaan u arkaa inay xukuumadda ku saqsan tahay in wixii 12:50 ka dambeeya la xidho hudheelada, sababtoo ah maxay tulay hudheelada inta badan rabashkooda iska badan, dhallinyaradu way isku dagaalamaan, fusuqooda iska badan, maxay tulay dhibaatadooda iska badan. Marka arooska, marka qofku aroosanayo waa inuu 12:50 wixii ka dambeeya waa inuu korba ku talagalay inaanu hudheelku fulaanayn, marka waa inuu kasii tabamushaystaa. Dagaal iyo rabshad iyo dhalinyaradu inta badan way isku dhacaan, markaa isku dhacaas ayuuay xukuumaddu ay maxay tulay ka hortegaysaa, laakiin maaha maxay tulay caburin shacab sida dadka qaar sheegayaan. Umadda dhaliishu kulli wuu iska imanaysaa, way badanaysaa, maxay tulay qofa si buu arkaa. Laakiin rayigii ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer haddaan ka mid ahay waxaan u arkaa in maxay tulay ay ku saxsan tahay oo laga nasanayo wixii maalin lahayd in walba laysiriin iyo suuga ee arbushkii badnaa habliyanimadii isdhex gelay waxaasoo dhan baa ka baxay meesha. Wasaaradda arrimaha gudaha baaqan ay soo saartay ee ah 12:50 wixii ka dambeeya in waddanka dhammaantii bandow lagu soo rogay, madaxweyne Muuse Qulaan arrinkaasi waxaan u arkaa fashil siyaasadeed oo ku yimid xukuumadda. Madaxweyne Muuse waan ogna habka uu wax u dooranayo ee wasiiradiis u dooranayo oo aanu saduug weyn ka muujinaynay. Haddii iyagii la doortay ee wasiirada ahaa ay la yimaadaan inay caburin dadka ku sameeyaan, waa ayaan darro. Dowladdu ma aha in ay baqdo, ma garan dadka xasuusinina. Dowladdii rejiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dadka ku sameyn jireen caburin aad iyo aad u xoog badan. Waxa ka qabsadayna waad garanaysaa, dadkoo la caburiyaa waxay keenaysaa in ay dadku kacaan. Wuxuu yidhi wasiirku aroosyada kama dambayn karaa 12:50 wixii ka dambeeya. War waxaan ogsoonnahay aroosyadu marka hudheelada la tago waa farxad, dadku in daabaystoonaya inay saarkaan farxadda aroosyada ay ku kulmi lahaayeen ilaa 12:50 iyo barka ayay gaaraan. Saat haddii la yidhaahdo 12:50 wixii ka dambeeya waa bandu ma noqon kara. Dadku xaq buu leeyahay, qof walba muwaadina uu xaq u leeyahay inuu waddankiisa si nabadgelya ku joogo kuna noolaado. Amnigiisana waxaa loo xilsaaray ciidamada kala duwan. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi ma aha arrin qabta bulshadu. Haddii aad isleedihiin fashilka siyaasadeed xukuumadda ayay kaga hadlayaan hudheelada oo ay falanqaynayaan, horeba waa loo falanqayn jiray, cabsi badanna kamaysan dhalan jirin falanqaynta. Marka waxaanu leenahay arrinkan ha laga noqdo aad iyo aad u khaldan, sababtoo ah aroosyada ka dhaca hudheeladu waa laisu banneeyaa. Midba 12:50 soo gala, waa dhowr aroos baa ka dhici kara. Waxa weeye markaa waxay ku xidhan tahay hadba kabaasitiga uu helayo oroo sidoo kale uu helayo waxa weeye hudheelku dhallinyaradu 12:50 qaar ba 12:50 marka kara waxa oo shaah doonta oo waxay cunayaan sharaab. Markii la yidhaahdo waa la xidhay, anigu khalad baan u arkaa. Dowladda hadda dowladda seenay hudheelo ay maamusho iyadu intaha furato 12:50 kutil xidhay 3
ومهد إبراهيم آدم مهد صومني كالسن تي في برعو.